markaas dhamaantiin daawad yaalo ku soo dhawaada barnaamijka dhaqan iyo dhigaal oo arrimaha fanka aanu kaga sheekeyno. Markan waxaa marti inoo ah Cabdillaahi Shariif Xasan oo loo yaqaano Cabdillaahi Baastow. Waa nin dadka fanka iyo bulshada Soomaalidu ay aad u yaqaanaan. Waxaan rabaa inaanu arrimo la xiriira fankiisa iyo weliba kooxihiisii iftin iyo durdur iyo sheekooyin la xiriira aan ka wareysto. Waxaa xusid mudan inaanu iyadana aan fadhino halkuu ahaan jiray hoteelkii caanka ahaa ee Curubo ee degmada Shingaani. Cabdullaahi, soo dhowow. Marka hore waad mahadsan tahay inaan waqti wada qaadano oo aanu ka sheekaysano wax fankaaga ku saabsan. Soo dhoweyn kadib waxaan rabaa bal barbaartaadii sanadkii aad dhalatay, halkaad ku dhalatay iyo barbaartaadii hore inaad iga sheekayso. Cumar, halkaa waxaa ku dhashay aniga. Waxaan ku dhashay degmadan hadda aan joogno waa Shangaani. Waxaan ku dhashay markii hadda Curuba hotel markii hadda saan loo baxo oo xamarweyne saas oo miiska malaayga la aadayo, meel oo hooyooyinka iyo dhar lagu dhaqi jiray oo ladhahay maanya ay ayaa hooyadii ani meeshaa lagu dhalay, meesha baddaas ayaa lagu dhalay. Hooyadii meeshay foolku qabatay wallaahi. Haa, markaasaa meeshii ka bacdi, markaasaa meeshii ay ku dhashay wallaahi. Dhar bay dhaqayeen, meesha dhar baa lagu dhaqaa hooyooyinka. Dhagax baa jira oo jamal oo si dharka hooyooyinka u dhaqaayeen, meesha dhar lagu dhaqaayey oo iska salax noqday. Marka baaf camal dee baaf ma u baahna dadka. Waxay ahayd marka aan dhashay, markaas waxaan u malaynaa waa 1900 waa 56. Waa gartay. Marka isla waxaad ku barbaarsan degmadan? Degmadan baan ku barbaaray Shangaani iyo Xamarweyn, labadan ayaan u dhexeeyey. Meeshaan hadda aan fidhinna waa meeshii shaqadeyda, waa hotel Al Curuba, meeshii la dhahayo wallahi. Maanta ku fadhinaa bal ka sheekay meeshan sida ahaan jirtay. Maantaan meel aad iyo aad loo soo dalxiis tagay aa jirta umarow. Meeshaan maanta aan fidhinna dhagaxdaana arkaysid iyo maaratay doomankan weligooda saanay u xirnaa jireen. Halkan waa dhisnaa jirtay, jaranjaray ahaa jirta halkan. Meesha haa laga soo koray ahaa jirta Curuba, haa jaranjaray laga degay, baashaal ii loo degay ahaa jirta wallaahi. Hoteelkan wuxuu ahaan jiray eriyadan? Hoteelkan waa eriyadan, waa eriyadan halkan. Curuba iyo fanka doorku ka qaatay iyo yacni goobtana say farxadda u lahaan jirtay, bal arrimaha dib ugu noqo Cabdullaahi. Wallaahi goobtan goob waxay ahaa jirtay maasha Allah. Wallaahi maasha Allah. Wallaahi hadda waxaan umalaynaa xiisihii hadda maarata waqtigaas haddaan xasuustay hadda ma aan fadhiyo. Wallaahi billaahi tallaahi Curuba Al Curuba marka waxaa waqtigaas ka maaratay saan noqdo Curuba inay saan noqoto maanta. Wallaahi waa xasuus aad bay aad igu dheer waaye maaratay waddanka wallaahi aad meel igu dheer hayada iyo Jubba hotel Jubba. Maanta xasuus oo waxaan galay wallaahi oo maasha Allah oo maaratay sanadihii ina dib loo soo xasuus sanadihii dambe wallaahi billaahi waa iska maasha Allah. Xusuusaha aan kaa guurin ee hotel Curuba bal habeen ka mid ah habeenadii aad halkan barnaamijka kusoo bandhigtay adiga saaxiibadaadii kooxaha kala duwan fanaaniinta, bal hal habeen ka sheekay Cabdullaahi. Waa habeen badan baa inta kusoo wada qaadanay aniga iyo saaxiibaday halkan Curuba kusoo wada dalxiisnay. Waa ku maartay maasha Allah. Waa halkaa waxaa lagu sameyn jiray nin la dhahay oo mushkaki wax hilib baa lagu sameyn jiray, lagu sameyn jiray halkaan. Haa wallaahi nin baa ku sameyn jiray oo Abulkheer la dhahay, Abulkheer. Haa safaaradda Masriga masaarida hotelkan masaaridan aan dhihinay Mareykanka dhinaciisa Abulkheer baa la dhahay nin oo masaari u ahaa.
halkaan markii dambe curuba ku samayn jiray marka meel waxay ahayd oo dalxiis loo soo tago wallaahi hotel curuba bandhigyadii ugu cajiibsanaayeed ku qabateen kooxda durdur ama bandhigyadii fanaaniinta kale aad la dhigtay keeba ugu dabaqyadan aroos baa lagu tumi jiray aroosyaa lagu tumi jiray aroosyaal iyo saalay lahayd saalayaal badan bay leedahay marka halkan godkii waaye godkii oo muusikadii waa curub dhulig waa ku hoosaysaa halkan aan fadhino mudul god bay ahayd meesha meesha muusikada dhan lagu tumo waay ha barxaddaanay lahayd barxaddan waa la soo geli jiray halkan waay meesha dhaxdi meesha duluugtan ku taalay meesha duluugta ku taalay maarat meeshaas waay dee ha kana waxa badda laga daadegi jiray badda laga daadegi markii aad muusikada laga soo oo meesha kuleel waay dee markii aad kasoo baxay hawo u baahan tahay hawada neecaw iska soo qaadanaysaa hawadii inaad u soo baxdid interval nusac baan leenahay nusacaas waa iska soo liirsanaysaa nusac kabacdi yaa lagu soo noqonaa haddana ha marka wallaahi maasha allah marka kii u dambeeyeed ka aad ka dhigta bandhigii u dambeeyey goormu wuxuu ahaa waxaa u malaynayaa 2000 iyo adigi markaas dagaal waxaa jiray dagaalkii oo wuxuu ahaa 1991 maaha adi waa 90-gii waa 90-gii adi 90-gii waa umalina ha waa waqtigii ugu dambeeyey waaye ma tumin ba anaga heestii u dambeyd ka qaaday tabahed curuba heese badanaan ka qaaday tii ugu dambeeyey waxay ahayd hees oo hadda waxaa la dhahaa oo maasha allah oo laga suubiyey laxankeeda laxan oo waxa waaye naag waxaa qaadi jirtay laxankeeda oo muslim ah oo waxaa ah maali ha marka heesta deeqoy naftaa baa la dhahaa ha marka waxay u dhacdaa waxaa heesta waxaa marka maxaa ii sameeyey allah u naxariistay muuse maxamed nin lahayo laxanka ayaa sameeyey allah u naxariisto oo sixofanka ninka soomaali ugu haasto ahaa wallaahi hobaladu waa berin waa isla ahayn kooxda iftinna waa isla ahayn muuse maxamed heestaas asaa ii laxameeyey marka heesta waxay u dhacdaa zaambo wey deeqoy naftaa dood iyo jaceylkaaga deeqoy naftaa dood iyo jaceylkaagi taan dawo ordayse iska daa kuma deynayse saasay u dhacaysa heesta marka heesihii oo aad i markaas aan qaado oo loo jeclaayay ahayd oo maaratay dhallinyarada aad i u jeclaayay heesta marka dad badan baa imaa jiray wallaahi billah oo saaxiibaday ah oo hadda curuba oo xilligaa waqtiga intervalka waqtiga hore heesaha waxaa la tumaa westernka waqtiga labaad waa heesihii aniga shimaali marxuumka walaalkay killer maasha allah aan meeshaan ku wada baashaali jirnay waagii horena kow waxaa ka tumi jiray kooxda iftin zulfi iyo ayaa ka tumi jireen jeri nin lahay maxamuud cabdallah beexaani allah jeri ayaa ka tumi jiray gadaalihii waa laga wadata wuxuu kooxdiya xoogaa waa kala babaxeen marka anigaa bedelnay jiilka anigaa kooxdii kusoo laabanay anigaa bedxari xabiib sharaabi ayaa wastan ku nuhaysa markii dambe haddana cabdirasaaq kuukaay alla yaa raxma asigane marka fanaaniin badan bay soo martay halkan curuba marka wax la koobi kara maaha curuba wax la koobi kara maaha marka 56 baad dhalatay soo maheyn 56 baan dhashay goormeed markii horeysay haystad fanaan noqoto waqti oo adiga 5 iyo 16 jiirkaygii ayaan noqday inaan heeso heesa hergeli ayaan nin oo heesaan eedi ii sameeyey iyo yar saaxiibkiisa
oo muallifkayga ah ee eeda ninkii ii sameeyey iyo saaxibkiisa yar. Ninkaa magaciisa heesta eedis? Waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Garcade. Ma nool yahay markaa Garcade? Garcade waa nool yahay, London uu degan yahay. iyo yarka saaxibkiisa oo aniga isoo bixiyey asigana waxaa la dhahaa Cabdirashuud Nuur Cabey waa dhintay. heesta buuliburti iyo heesaha dhan aan qaado ninkii ii sameeyey badi asiga waa Cabdirashuud Nuur Cabey. Cabdirashuud Nuur Cabey fankiisa ka waran isaga? culus buu ahaa, xoogaa iska xanuunsaday. markaas ka bacdi heesta eeda asaa qaadi jiray degmada waaberi asaa qaadi jiray. marka koox oo waxaan lahayn aniga oo burjoog Oktoobar lahay degmada waaberi aan ka heesi jirnay aniga Cabdinaasir Macalin Saciid Maxamed Baafow Muxyiddiin Amiin Maxamed Aadan Isaaq lahay sidii dhuuxa buurame oo ku dambeeya. haa Cabdinaasir waa dhintay. Maxamed Baafow Allah u naxariisto. waxaa kaloo ku jirtay Maryan Maxamed Caseer اللهم استعان. وحاكو جري بشير إبراهيم بشير ها وحاكو جرتي وكلا قبر آمن على جيسو الله ما شاء الله ها ما شاء الله كواحد يفتن بي هاد ها لكن كوفت ما شاء الله يسوق قاتي دقمة ها فن دقمة أو أفر سدح يتوبنك دقمة degmada kow la furo la aasaaso degmada waa beri bay ahayd. taarikh ahaan goorma laada aasaasay taarikhdi? waa toddobaatankii la dhisay, toddobaatankii kowdii la furay degmada. markaas ka bacdi heesaha hergeli ayaa heesaha hergeli aan wada galnay anaga. waxaanu ahay nin waa guddoomiyaha oo dhalinyarada wuxuu ahaa Muuse nin la dhahay Muuse Sankoole nin la dhahay Muuse marka iyo gabar oo hooyooyinka ku jirtay Maryan Gudiya la dhahay xaaskiiseed ayadina waa dhimatay aan maqlay Muuseena waa dhimtay aan maqlay. haa marka waxaa laga dhigay guddoomiyaha gobolka marka fankan asana aasaasay aniga intaynas aniga meesha fanaan kale maj waxaa noo tumi jirtay koox la dhahayo Jeegaan oo degmada ah maxamed murun lahay madax u ahaa. Cabdinaasir iga sheekaysa Cabdinaasir Macalin Saciid. Cabdinaasir Macalin Saciid saaxiib baan ahayn maasha allah reer hool wadaag buu ahaa asiga laakiin waa nin fanaan culus buu ahaa. marka halahayn fanaaniinta ee saher geli kabacdi markaasaan ka qayb galna aniga toddobaatan iyo kowdii miya. haa Cabdinaasir wuxuu ku galay habeenkaas oo hirgelinta heesaha wuxuu ku galay afar bay ahaayeen tartanka. wuxuu ku galay Bariimo ku galay kaalinta koowaad dawadii nafteyday ayuu ku lahaa heestaas ku lahaa habeenkii oo Bariimo ku galay. Baafuune asigana wuxuu ku galay maama maaha heestan hadda oo leeyahay maartay masi heli karay iskay baan u harayaa. Cabdinaasir mar dambe qaadan kartaa? Cabdinaasir mar waa iska jeclaa wiliis oo iska jeclaa. Si fiican si fiican. Baafu wuxuu ahaa Allah uu naxariisay. Heesta ayaa alifay? Waxaa alifay heestan waxaan ku ogaa waxaan ku maqlay inuu alifay Sahal Macalin Ciise. Haa Sahal Macalin Ciise inuu alifay. Barnaamijkiisa labaad waxaa ugu xigay Khalaaf. Khalaaf waxaa sameeyey Cabdisultaan nin lahayn. ayaa sameeyey asana laxameey asana qaadi Cabdisultaanka. haa reer Khalaaf uu ahaa. ka Cabdinaasir marka dambe wuxuu ku biiray gobolada waaberi. gobolada waaberi buu ka maqan yahay. haa ogaan kartay goormu dhintay horta Cabdinaasir? Cabdinaasir wallaahi waa dee markii oo waa dhawaanadii adiga waxaan xoogaa waxaan u malaynaa waa adiga 88 meelaha waayday. gaara jiraan maqlay? haa gaariga guddoomiyaha waxaa jiray oo degmada hoolwadaag
nin oo wuxuu ahaa nin la jambo ahaa wallahi markii dambe waa beru asla ahayn markii dambe waa la kala tagay oo waxa waa markii marka adiga markii heesaha hirgal aad gashay waa beri maad gelin adoo aniga markaan aan heesaha hirgal galay ka bacdiba aniga waa hobalada waa beri baan noqday aniga laba sano ayaan ku shaqeynayay tiyaatarka iska wax u qabso waxaa madaxnu ahaa nin la dhahay Saciid Cadaani haystay maareeha tiyaatarka ahaa markii tartanka la qaaday waa 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80 marka 74 hooladu waa beri iska wax u qabsan ugu shaqeynaya in markaas laba sano markii akhlaaqdaada dadka walaalahaaga saad ixtiraamaysid waxaas dhan baa la qiimeynaya nin oo maaragtay oo haddaad tahay nin oo maaragtay oo akhlaaqdiisu xun tahay ma gelaysid meesha durdur iyo waxaan u soo noqday markaan waa beri anu ah waa iskala heesi jiray marka anoo shaqadii lix saac bay ku ogtahay markii duurkii aan shaqada ka soo baxno firii waade meeshii rabo adkeyd kartaan saas ay tahayna shaqaale duula ahay marka durdur waa brivat koox madax banaan wey kooxda waxaas aaskeeda iskale ciise iyo xandal iyo nin la dhahayo maxamed saciid nin la dhahayo oo waxa soomaali abow ah waxaan kuweydiinayaa cabdullah horta ciise daahir dadku waxay idhaahdaan organ baa ku dhigay macni sheekadaasna aad dadku ma yaqaana maya organ kuma dhigan ciise ciise habeen baa waxaa dhigaysa ribaayad kooxda onkod lalahay kuwa falkolorka ahaa marka asluubta ciise wada shaqeynaa ka dhexaysa marka waxa u sameeyey qalabkiisii ayaa meesha la geeyey lagu tumaayey heesey marka qalabka ayuu u rajistaraysanay qalabka inuu u xirxiro oo kulli maarata asaa u xirxiray waxa dhan muusikada laakiin kooxda durdur ma tumeynin ciisena ma tumeynin marka markii oo ribaayada la bilaabi lahaa ayaa waxay dhaheen maarata war ciisow bal mixerka iyo waxnoo toosi marka makarafoonada xilligaas oo lagu heesaayay afkooda waa wada bir inta hoose caag waay laakiin afka hore bir weeye marka mixerka markii oo la geliyey qalabkii oo la wada daaray muusikadii ay daareen markii inuu baro marka codkii in la saxa soomaa markuu codka lahaa sax marka ciise ilaahay amarkiisa kow markuu dhahaybe mixerkiiyaa ku dhigay mixerkiiyaa dabka soo celiyey marka wax gooni waa mixerka dabka ma soo celiyey waa cod bixiye weeye mixerka marka dabkii uu soo celiyey mixerkii marka fiilada dhan waxay ku surun tahay nin istaad cali la dhahayo oo organistaha markaas oo riwaayaddaas ah sharaxii la tumaayo sharaxii sheeka ka dambaysmi maya sharaxii la tumaayo waa lagu shiidaa kooxda onkad riwaayadda waxaa lahay xasan muuse shabiye nin lahaa iyo maya xasan muuse shabiye iyo ninkaan magaciisa waa ayuu waa dhintay asigana kooxda asluubta dadkaasa u sameeyeen horta baayda
dad badan oo ku jira marka koodi koo u lahay geedkii oo buruubaynay birti ku dhigti marka marka dadka waa boodbooday Soomaa birti korontii ku dhigti marka waxay u maleeyeen inuu sidiisi marka boodbooday heesto inuu cayaaray marka cayaar ma markan waa isku yimid ba marka dadkii marka dadkii waxay waayeen meel laga damiyay me qalbkii asiin waa haysta korontadi marka dadkii markaas ilaa waqtiga yaa biimid xilli marka dadkii qulubta laga gidina ilaahay ilaa mal arka wax la tusay malaha wax arka la way fiiladaas hadii laga bixiyo oo organku agti oo Isaad Cali hoosiis ay taal hadii laga bixiyo Ciise waa dhaca laakiin wax xusuusta la wayba ajalshi ya socota ilaan ha Ciise marka sidii xogaa markii geedka oo Ilaahay amarkiis musac markii xogaa 10 daqiiqo markii 10 adii rubi saac markii garaacaysa xogaa markaas ka bacdi la xusuustay markii ka bacdina markii oo laga bixi waa dhacay markii waxa ugu soo horeeyay lahay hadda waa dhinto oo jilaa oo Sharif Baldos lahay waa mashaajilist weyn oo dadkii xamar oo waxay xamarta oo maasha Allah asii iyo Saalax Degdeg la waxay sameey jireen riwaayado tuug ma aragti iyo ha tuug ma arkin iyo waa dad oo ajib leh waa marka ninkaas xogaa meesha waa afuufay meeshii afkii afku u galiyay ninkii naafti inuu ku dhigtay amal isbitaalka loo orday wallahi Ciise waa dhintay khalas sanad kama ahayd markaas hayad waa dhamaadkii oo riwaayadii ugu dambeysay oo waxa way ay dhigaan oo asluubta ahaan ugu dambeysay waa waxa ka dambeysay bas riwaayadaas waxa ka dambeysay bas tii oo kaari weysay waa ku haastay markaas 88 89kii sagaalkii waa dhamaadkeedii xageeheed meesha markaas xarunta asluubta waa hotel theaterka national theaterka waa haa Ciise iyo kooxdu doorka ugu jiray ka war kooxdu dabtar ma sha Allah go doorka door waxa uu ku jiray door magaa xamar dad kale tilmaamo ku jira Ciise organistiyaasha la tilmaamo ku jira ma sha Allah marka nin waa culus nin oo wuxuu ahaa nin weyn legend ee wallahi ha muusiki kooxdu durdur haa la tiriyo ku jira in kooxda durdur horta imisa la aasaasay kooxda durdur xandal Cabdullaahi Cujeer Yusuf Alebi haa jooga haa waa laba xidig markaas wuxuu ahaa laba xidig le oo horseed marka nin kulan waa haasta shariica lahay meesha markaas kitaabkiisa loo xiraa asiga marka hataa sawirka lama soo geliyo ha markay waa ninkaan waa xil waa isxiraa meesha ciidan waa ad ciidan la tay meel kale ma ka tumi karo ha marka war dad badan baa joogay meesha wallahi oo durdur dad ayaa bixiyay tala durdur magac hore waa marga magaca waxa loo ay baxsadeen kow ayaga oo Soomaali abuu ah bakakay baxsadeen bakaka magacii waa laga bedelay waa bedeshteen waxay baxsadeen gorgor maya gorgor markay baxsadeen nin baashiri gorgor lahay oo dawladda raadiso waa la xaawi waa la xari waa la xari markaasaa ilaahay gorgor maba inoo keentaanba markaasaa meeshii loogu tagay meeshii waxaa la yiri haye gorgor ma ahee magaca durdur baa loo bixiyay marka yaa u bixinayo magaca waxaa u bixinayo dad madax baa u bixiyay markaas ayay durdur kooxda durdur ha loo bixiyay marka gorgor ma ahee durdur dhaha waan gartay magacaas oo maad Ciise Daahir inuu yani musician hayo organ ka tumi jiray curinta iyo waxba ku lahaa isaga curinta iyo ha curinta iyo waxba ku lahaa heesu alifti may heesaa sameeskeed iyo
موسي سنين او حوايا سينمانت او مارتي او بروفيشن او واغرتي ان هيستن كلا اس اد قادو او نفنتو ددكو اادو يقانا دب مركان كو جوكسدان دم قادا لدا بل هيستا هرتو نخرو كو فديدو كشكه هيستا هيستا هرتو وحا يسمي وحا الى سمي وحا سمي نين لدهايو ابواني او لدهايو كوخدا اسلوبتو كو جيرو راحي الله غورمه وحو إيه سمي أدي وا سديتن إيو سديتن إيو إي إي شنت مية سديتن إي أفرت مية أي عمرنا هسا سديتن إي تضاود مية سديتن إي تضاود إني تانش على هسا ها هاي كتر شو بس مركا والله أبوانك كاني يعني هسا وهس وهس سكت جعيلة دمر كان كتشوك سنان دم قضاء داد مركو إقادة كتركا دانو مركا إقادة دل قاتا دقوني هذا المديس مركا تالا إديسان دو أرداء تالا دانو مركا إقادة دل قاتا مركا نن راحي اللي هو ويدي هتا راحي ودي مهيستان أبوانو هيستان حد كودا مارتي هيستا إديش والله هيس بس يعني وحوسمي هيس إن بلشدة سومالية يكون باشاش. مكيد الله حميس مكوك يعني مياه مسه. مايا أنا قال الحمي ما شاء الله. يجلس صاحب كي قاتشي أو كواحد أنقذ كتشيرو. ها أفكنول بالله أفكنول. هذا نيرو موشوا ما أخان. ويرفنن او في عام افكنول بالله ان هيست بودري لا يرهدت قادو يدا تو بودري سي هيست وحا اسكله مرحومك ولالكي با سمي ها مركا لحنك اساس سمي مع لحنك موسيقى وحا كنت اريد اساس سمي مع لحنك موسيقى دردر ام با كنت بس لكن هيست اساس اسكله هس أو أسي أو سمي أو بدين باشر أو أنقادة تاني ها هس أيان لا نهايو يو أنت عرفت ما هي هس كلا أساس سمي أساس كلا ها ما قرتي وها ربا بل قيبت أن حوا كوساب سن أحمد شريف كلا أو ولا كه ورد ترى قيبت وراك جود بين ما جا عباس تصدق هو بحاجة ما جا حي بحي نين لا نهايو شلي أركي نين لا نهايو أو اسمه دكسي أهين بولا إلا يمارس لها بان دوكس كده كشيء لأني وحنا دقناي مركز أنت واقع جورني وحنا دقناي وحنا دقناي عمري شاب صار هي راي أو بليس كأي دسين الماء بليس كا أبي بليس بوق هاي أنا مركز وحو باور وده شري جنة كبليس كا وحوها جنة كبليس كا مركز محمد أبشر همان أيوة هاي مرك أبي مرت جن جن نكاس وب حرضا سنت جن جن مرك أبست نكاس كوب نكاس أي بحي مرك أنا يقول بنون إسك إسك عيارة يو و بنون يسأو ودي ليني يركي ولا كي يير مرك سكيلر إلى يكون حريص جالس ما عبد الله خذ باست واي ما أنت سديان بنون يعني دافي بصور دي عبد الله باست سدي يقول جي نك هذا والله نكاس ما قاعد يبحي مختار الله مختار الله واتشوغا هاد شريا اركي والله سوق جاتك او افري دود بانكو اركي والله نين كان داي ور غبدي جاتك وايا وين واحد ور باستو انا وبخيو يري مغا رنتي سوين داي والله ها شري تان اركي والله ما شاء الله نيكا نيكاس باي بخي مغا ها والله كيلر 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 مس سنو كاوينا احمد افر سنو ها جبر بانو دحيساني اسي
تاني لبادي ما راح صورنا. كنتي لبادي وياه. ويقول لشي حمر سوينا. أسيق. حمر كم مدة لو حقول لشي أسيق. وحقول لشي أفجوي. ها. أفجوي. هذه ساي كيف فنكوري؟ فنك أنا كوري. أحمد مركز وحقول لي اللي تري كوبدة. مركز كوبدة. لاعب أسكن نقضي. marka ciyaalkii uu sheef iyo degmadu degmooyinka ayaa banooniga laga bilaabay degmooyinka degmadu waa bari uu dheel jiray degmadii waxa waa kooxdi waa adina waxa degmadii waxa ciyaalkii al kala maray dadkii oo qaranka waa al kala maray gobolada degmooyinka waxa uu galay gobolka banaadir ayaa loo soo xulay hadana degmadii gobolka banaadir uu dheelay kabaadi wuxuu galay koox la dhahayo telecommunication la dhahayo isgaarsiinta ayuu u soo dheelay wuxuu u soo dheelay iftiin kooxda la dhahay waxbarashada iftiin uu soo dheelay isagoo fanaan ahayn wali asigoo fanaan ahayn oo soo dheelay iftiin kabaadi markaas waxaan waxa uu soo galay madbacada asigoo markaas oo xaruufaha meesha wuxuu joogaa subaxdin wuxuu ka shaqeeyaa liina teeb meel lahay liina teebka meesha xaruufaha oo waxa la isku aadiyey oo joornaalka ayuu joogaa marka xaruufaha istaanbada danka saara oo xeebtaas uu joogaa meeshii uu ka shaqeeyey kabacdi banoonigii uu meeshii madbacda u dhiilayay sayga madbacdu ahaa jili baa ka halaabay jilibkii kabacdi waa ka fariistay sidaas kabacdi markaasoo waxa u wareegtay dhinkii dhinacii fanka fanka adiga waxaa u malaynaa ribaayadiisa ugu horreysay wuxuu ka heesay ribaay la dhahayo ilintii jaceylka ilintii jaceylka ribaay la riwaayadaas uu dhigay tiyaatarka uu ka heesay kabacdi haddana waxa ugu dambe waxa uu heystaa riwaayad kale uu dhigay oo abees khamiis iyo asi iyo aheed iyo marka xoogaa waa isdagaaleen iyadoo riwaayadii la dhigin ayay afgaankii iyo isfahmi waayeen riwaayada ilinta jacaylka ayaa alifin wallaahi xilligaas ma garanayo wallahi anigu naftirkii ase waa iga qari jiray ha marka dee waxaan dhihi jiray dee labadaani fan lima noqonina meesha ha dee xirfa banooniga ama wareega dee aniga mise dhinacaas aan u baday wareega adniya banoonigna waa cayaar jira aniga marka magacan killer muxuu ugu baxay killer banooniga ugu baxay ha marka waa nervosana waa ahaa waa nin iska dagaal badan ha marka magaca saasa ugu baxay aajisa badan uu qaaday oo wax badan buu jiray oo runtii aad iyo aad tusaale ahaan dheeman luul oo kale faadmo qaasim hees hudhud leedha waa la qaaday riwaayad kula jiray deganaanta maxaa kuu diiday maxaa kuu diiday haa maasha allah ninkii waxa uu noqday magaaladii soomaaliya waxaa ugu heesa badan xase aadan ragga xase aadanaa ugu heesa badan ninka ku xiga asiga waay ya heesa banaanta riwaayadiiba afar laba saddex uu ku leeyahy iyo cajaladaha banaanka iska dhaafba gooni u duubay falxaasid iyo faqiir xelay asraarta jacaylka kala saarka jacaylka riwaayadahan waa beri hataa wadan oo axmeddey cabdigaashaan wado riwaayad oo ku jiraa jirtaa riwaayadii aan kala xasuusanin riwaayad waxaa jirtay oo heesa badan uu ku leeyahay laakiin inta kale reer xamar oo asiga uu dhigeynin ma soconin anigoo fanki oo fanka anaa ugu horreeyey war hortii waxaa la dhihi jiray baasta walaalkiis markii hore markii dambe waxaan arkaabe
كيلر ولالكيس مركا وحي واسبدلها يا سوما ها وقتي بضم ها ما شاء الله ها سيف يعني ان هي سوق قابيد هذا ودي بقاد ما جران ما كواد له سوق قابيد والله عندي ذا حسستي ما شاء الله مو سوق قادم هيستان ان كو شيغه هيسان رون ولا اسك شيغو يو هيساس ما هيني هيسه كلا اسي او قادي دب حسستي حسستان ديداي إيه مسألة بودن تي أحمد؟ هي سجاشن إلى حدي. سكعيش كده. هذه مية ذكرنا واقبي سكرنا واقبي. دخل دخل واقبي ي ي ي سكر. ها مركا سكرتي يا دكتي ليجي يوم مدحك شو؟ دخل مركا سأحوق قلي كومو قلي أنا oo sanac jooga la ii sheegay waa soo baxay waa soo aadiyo oo u imid ma sha Allah meeshii ugu dhintay meeshan kulu jiray ha 96 ilaa 6 halkan inaan wareysi ku qabanay oo aynu goobtan isku wareysanayno urubo ka war macna inta lagu ku sameyn karto wallahi ma aad iyo aad u weyn bay sameeyaysa taariikh baa wallahi taa macna aad iyo aad u weyn bay qabanaysa والله عمر وحقي جلسي ما أنت والله ودب جذال جذال بق نقضي والله ما أنت والله أتاح وحقي لا تحي أنا جو ما أنت ووقتي دب دب صح صوستيو ما شاء الله عمر أدب ما سنتي فن أبوان ما أركن وولي وحان إجل هذا لولي ما أركن وحق إجلس التاريخ وين بقى إجلس عمر؟ هذا ما صنعت هاي. وعند وينك ودي؟ الهيستن إيد اللحن كياس سمي هيست. إيد وحاس. مي هيست أنا سمي هيست إيد. آه. آه. هذا ما صنعت هاي. إن حاجة فنكا. لقي مادة أحمد وضع ثلاثين. آه. صاحب كوبا هذا فنانين تكبوها. أما كوبا. والله صاحب كوبا فنانين تا. فنانين أو حاجة تأنس بس شقيني وبرد وبري. فنان وحاجري الله أن حريست أحمد إن شاء الله ها وحاجرو وعز الصوش خيني كلو أن صاحب وضعين أن كله محمد حسن برو وحاجرو كله الله مستعان وحاجرو محمد عرالة وأنت الله أن حريست أسيانة آدم حسن صلاة من الله والد دي والدي شيغتا انت لو دي له ولا برو هاي صاحبكي ما كل هاري جيرين ان اول لفتي سوال دي سمع اول ها waxaa ku dhacay dee ha ha markaas aan qof soo duugnay markaas soo wiiray dee qof dadkan oo jidka maray oo iska dhimanay dadkan umad muslim nin dad muslim ah waaye god kale hal iska faago duxii jidka maray oo la ka seen iska duugnay dee oral barahay ha godkii asal uu duugay wallahi وا ادي وا وا سغاشنكي وا سغاشنكي او مركز او سغاشنكي ولو جيريا عمرنا كد من سغي بس كنت ما سبع سبع الودي قلت انا وا وحي ان سلا ويدي وا انت سغت هي ان ما حد سلا وا كتقنا وا حسي كرنا وريس والله عمر ما شاء الله والله ما شاء الله والله هذا ما شاء الله هذا ما شاء الله